shirweynaha loo qabtay hay-adaha maaliyadeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa lagu dejinayay qorshayaal lagu kobcinayo xarumaha maaliyadeed iyo bangiyada Soomaaliland ka howlgala si ay u yeeshaan wada shaqayn ku qotonta horumarka adeegyada ay bulshada u qabtaan. waxaanay madashani kulmisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, aqoonyahanno, madaxda shirkadaha ganacsiga, khubaro dhaqaalaha iyo ganacsiga ku xeel dheer, iyo safiirada dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga Soomaaliland u fadhiya. waxaana madasha lagu lafaguray sidii loo kobcin lahaa hay-adaha maaliyadeed iyo adeegyada ay baananka Soomaaliland ka howlgala ay qabtaan si ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland u guuleysto. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo si rasmi ah u furay shirweynahan caalamiga ah ayaa si qoto dheer ugu waramay qorshayaasha xukuumaddiisa ee ku salaysan horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga xorta ah. waxay farxad maanta in shirkan si rasmi ah u furo oo aan filayo rajaynayo inuu noqonayo waddo cusub oynu u baahnayn oynu ku dardargelinayno kobcinta wada shaqaynta, isfahamka iyo hannaanka aynu dhaqaalaheenna isugu xiran hay-adaha ka shaqeeya. waxaanu aad iyo aad u xiisayn inaanu jecelahay inaanu isfaham buuxa iyo wada shaqayn dhow yeelayno hay-adaha maaliyadda ee madaxa bannaan sida shirkadaha rugta ganacsiga, kuwa caymiska, kuwa sarifayaasha ah oo kuwa ugu muhiimsana tira ahaan iyo adeeg ahaanba iyo dhammaanba cidii halabuule. mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa bangiyada madaxa bannaan kula dardaarmay qodobo muhiim u ah horumarka bulshada iyo qaranka Soomaaliland. inaad xil weyn iska saartaan laba qodob. marka hore, wada shaqaynta dowladda iyo hay-aduhu inay muhiim tahay. xukuumad ahaanna waxaanu diyaar u nahay sida ugu dabacsan, ugu macquulsan ee idinku shaqayn karaysaan laidinkula shaqeeya. ka labaad, la iska codsanaya waxa weeye inaad qayb xooga ka qaadataan sidii dalka shaqo abuur loogu sameyn lahaa daayarta. ka saddexaad, waxa weeye inaanu degdeg isaga dhamayno oonu si wada jira idinka iyo hay-adaha dowladda ee maaliyadda sida baanka dhexe iyo wasaaraddu aynu dhammayno shuruucda inaga dhiban wey. qodobka saddexaad aan kala dardaarmaya waxa weeye in shirkadaha madaxa bannaan hadday baan tahay, hadday isgaarsiin tahay, hadday ganacsi tahay, inay gaaraan bisayl ah inay shirkada ka koraan oo noqdaan shirkado waaweyn oo wax wadaaga. inta aad wadaagtaan baa ka badan intaad ku tartamaysaan. marka maanta waxaa joogta halka aad noqon lahayd corporates oo idinkoo Soomaaliland isu tegay caalamkana ku faafi lahaydeen. madaxweynaha Soomaaliland ayaa fariin u diray shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliland ka howlgala. telefoonadu ma wada hadlaan ilaa maanta labaatan sannadood. dowladda loo timaada iyo xukuumadda waanu idin barinaa, walaalayaal isku xira, yaa naga aqbala ee laydin xooga ka rahay wadanka isku xira. dowlad baraysa waa sharaf, karaamaan u aragna, ceeb uma aragno inaanu idin barinaa walaalayaal, dadkeenna isugu xira oo dhab yeelaya uma aragna ceeb iyo dowlad baqanaysa. waa isaasaynu horan ku maraynaa. koor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa madasha hadalla kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, wasiirka maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo iftiimiyey muhiimadda shirkan ugu fadhiyo qorshaha qaran ee lagu taabagelinayo kobaca dhaqaale ee dalka iyo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. mudane madaxweyne, ujeedada shirkan loo qabtay ee ugu weyne, ujeedooyinku way badan yihiin, laakiin sita ugu weyn waxa weeye inay Soomaaliland noqoto xaruntii xarun maaliyadeed iyo xaruntii dhaqaalaha ee geeska Afrika. talaabooyinka la qaadi doono oo shirka lagu falanqayn doono maanta ilaa berito waxaa ka mid ah in dhidibka loo taago hay-ado maaliyadeed oo casriya oo xooggan oo la jaanqaada caalamka, taasoo micnaheedu yahay in baanan caalamiyi soo galaan Soomaaliland oo laga furo. waxaa loo baahan lacagtu inay shaqayso. lacagtu waxay shaqaynaysaa lacagta jeebka ku haysano marka aynu account ka furano bangiyada ee aynu dhiganno, dibadda bangiguna uu amaahiyo cidda doonaysa in lacagta ay ku shaqaysato. lacagtu haddaanay wareegayn in qiimo yeelan mayso. waxaanu baahanahay lacagta inaan wareejino oo baanan badan inoo yimaadaan oo boqolaal kun oo qof ka shaqeeyaan baananka iyo adeegyada maaliyadda ayaynu u baahanahay.
سن هلك أقول قارنوا وحنا نوبهن استراتيجية دينا نودعنا أي نوبهن هاي الشركة إن شاء الله وحكسب بحدونا استراتيجية ده. أرتا أرين تاني ما تهلك أنا نتهاجرنا هاي وأرين آدي آدي مهمة. مرحلة دي أم بلوني طريقي مختهر ومرك. يا أم بلوني أنا حالك دي أم كل حلين أنا سكيب جويندي. بانكي كي يوم مختهاي institutions key moogtahay maaliyadana halka aan maanta taaganahay marayso xubno ku hadlay magacyada shirkadaha ganacsiga ee bandhiga ka soo qayb galay oo kala aha Telesom, Dahabshiil, Takaful, Premium Bank, Sam Takaful iyo Amal Bank ayaa si isku mid ah iskaga daba maray inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliland iyo kobcinta adeegyada muhiimka ah ee ay u qabtaan bulshada Soomaaliland.